horyaalka waddanka ingiriiska ee koobka brimier liaga ayaa maanta si toosa u bilaabmaya waxaanu noqon doonaa markii ugu horreysay ee ah mid aanay kulamadiisa furitaanka ka soo qaybgelin taageerayaasha oo aan weli loo ogolaanin inay kasoo qayb galaan garoomada cabsi laga qabo koronavirus awgi oo hore saameyn badan ugu yeeshay wadanka ingiriiska xilciyaareedkan cusub ee labada kun iyo labaatanka ilaa koob yo labaatanka oo dib ugu dhacay wakhtigiisi muddo bilyan maalmo ah ayaa waxu bilaabmaya iyadoo ay fasax yihiin labada kooxood ee reer manchester ee united yo city taasoo ka dhigan inay dhici doonaan siddeed ciyaarood maalmaha sabtida axadda iyo isniinta oo ay kooxo hu dheeli doonaan arsenal ayaa ah ciyaarta ugu horreysa horyaalka xilli ciyaareedkan waxaanay laba saacood iyo bar ka soo horeynaysaa kulamada kale markay maanta duhurka safar gaaban u gasho isla gudaha magaalada london oo ay isku haleelayaan kooxda ka soo dalacday heerka labaad ee fullham dhanka kale kooxda liverpool ayaa iyadu kulan aada loo sugaya waxay ku martigelinaysaa kooxda liadis united oo ah koox aada u xamaaso badan oo ku soo laabanaysa horyaalka brimier leaga oo ay ka maqnayd muddo lix iyo toban sannadood ah waxaana jilbahaas <laughs> ku dhegaya laba tababari oo khibrad iyo waayaaragnimo badan leh oo ah gorgion colob iyo marsellio bielza sidoo kale kooxda chelsea oo iyadu ciyaartooy badan la soo seexatay xagaagan islamarkaana iska dhistay dhanacyo badan marka laga reebo goolka ayaau xilciyaaraadkan safar ugu bilaabmaya waxaanay tegi doonaa briton isniinta halkay tottenham iyo macalinkeeda joseph moreno ay imtixaan adag ku mari doonaan garoonkooda oo ay kusoo dhoweyn doonaan efriton oo uu hormuud u yahay carlo ancelotti oo oh, muddadii u furnaa suuqa iibkuna si fiican uga